السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يا سودو هذا ملك سدوني كجتين maanta muuqaalkeenu waxa weeye waa dhanka iyo mid lagu magacaabo buurta Jifa bal insha Allah isku day doonaa dhanka inaan tagno Jifa hadda waxaan ka soo baxnay magaaladii Wajaalay oo noogu beegan ilaa 5 kilomitir waxaan si toos ah tagi doonaa dhanka Jifa waxa la socdaa ninka waxa dhahay Cabdiduud Faysal ninkan waxa Sakriye Cabdi Xuseen Cabdiduud oo markii ugu horeysa meeshan tagi doonto wallahi de awal malade la dhowr ilaa 10 baan tagay awal laakiin muuqaalka soo dhow tiray waan tagnaa ka soo noqonaa maanta laakiin dadka ay naga fudfud meesha ay doonaa inaan tusno muuqaalka guud ee boorta keena maanta insha Allah ayna la socdo Sakriye oo markii ugu horeysa adiga may meesha sanaga jaara ma aad jarbati maalin kasta oo tagtaa saag marnaa intee leeg baad u malaysay inuu jirto imaka inta hore ilaa 5 kilomitir ilaa 3 toban meelaha waxay noo jirtaa ilaa 3 kilomitir bay Wajaalay u jirtaa صاحبي soo dhawaada ugu dambeyn waxa soo gaarnay buurta Jifa wata buurta naga dameysa waxa si toos u guri toona buurta xageeda ugu sareysa waxaana la socda rag qaaliya xagaasi joogan waxaan toos u tagi doonaa buurta magaceeda waxa la Jifa uu reebaa la dhacda buur kale waxa la mataanatay in banka ku taala oo la dhaahdo Jifa Micdheer buurta waxa la Jifa uu reey waan guri toona insha Allah muuqaalka bartan maanta ku saabsan buurtan ayna kala tusto waxaatiga waxaan ka dabeeyay baashe waxaatiga dhanna drone kiciya mid kale waa ninka ku buurtan xada cadid buurtan magaceeda maxaa buurtan Jifa qariya ma Jifa uu reebaa la anaga ku dhanay taas maxaad oo sidii lagu deeganaan bii leey maanagu wallahi waan ku soo guurno xaq waxaan la socodsiin kale in la raado Khalid Daahir buurtan markii ugu horeysa wallahi markii malaha markii istixlaaqsan magaceeda maxaa loo yaqaanaa Jifa Jifa uuri Jifa ugu dambeyn waxa joognaa buurtii kornay imika xagga ugu sareysa buurta inta tagi doonaa ragii kale way iga carray xagga hore si socda waa bal sugade masaafo waxa socon doonaa ilaa dhowr boqol mitir aan kor doonaa meesha meel lagu kori kareema حاجة دم بنان كبير حاجان نبى قصة فرديبا إنكي خالد ها برتاس فرديا وقصتي أخالد ما تقصتي نفطا كويس مرة والله شكل الله يسيد يعني شكل الله زوج ما تغني شكل الله بني آدم حاجة أنا كوريا دانو عادي يا أو ومشوا عذابي يا وي بالله ذكر كرامة يا والله رجع شيء مقبلة إيش مصص يا حيعفر بدن بقى بقري لكن هو الصومن هاي وان واسكا سمرنا إن شاء الله منولي يا كاي كده بس هبنا بنعدله وصلنا كار سوري inuu ku yaalo gud waraabe si dad ay noo sheegan dad xagga dhulka joogay xaggan waxa weeye buurtii ku suganahay Sakriyo gudkan hore ma aragtay gud waraabe wali hore ma aragtay maanta galanay
kii ciida laga qodi jiray mooyaane weli ku buur ka qodan weli ku buur ka qodan maad aragso maaha haddaba xagga waxaa naloo sheegay in ay buurta intaa leeg ilaa intaa isku jirta ilaa intaa sii dheer ka leeg ay galaan bahallo oo buuro u badan yihiin ilaa boqorkooda gala halkan waraabaha halkan waxa gala buuro waxaan isku dayi doonaa inaan minka galno balna marsha waan seegi doonaa halkan weyn halkan lagu sheegay waa godkaa weyn xaankan la waa god kale nafteeda ayaan ku biimeynana inaan galno waan jihaadayna suu saaxiibka yidhi waa jihaad moogti jirta moogtiin xaggan imika aad arkaysaan qabow weyn xaggan kasoo galna waa kuleel weyn sidoo kale waxaa la yaab mudan moogtiin xaggan aad arkaysaan waxa weeye waa dhagaxa haddaad arkaysaan waa dhagaxa intaa leeg ilaa xaggaa sare jooga laba dhagaxoo ishayo weyn wax kala ma hayaan xagga dhexdiisa waxa ku jira dhagax baa ku jira oo kala haya xagga yar hoostana wuxuu ku fadhiyaa dhowr dhagax buu ku fadhiyaa oo yar gacmayga laaleg buu ku fadhiyaa haddii aan kamarada xagga hoose ku qabto waxaad arkaysaan in ay maxay ahayd toolay dhagaxaan yaro xataa waxaa la arkaya iftiinkii hoostii baa la arkaya xataa gacantaad hoos gelin karaysaa cilmiga ilaahay weyn iyo awoodda ilaahay intaas leegtahay bal waxaan tusi doonaa xaggiisa hoose dhagaxa xaggan waa daaqad baa la odhan karaa xaggan waxaa la odhan karaa waa daaqad rabaaniya waxaa haddaad arki jirtan daaqado la sameeyo halkan waa fiyu waana daaqad rabaaniya ilaahay sameeyo weyn xaggaa waxaad ka arkaysaa dhulkii baad ka arkaysaa hoostii baad arkaysaa xagga way ka daandigi kartaa dhagaxa intaa leeg waa dhagaxa idin sheegaya keliya ta wax isku haya wax yaroo naqan baa isku haya ku fadhiya dhagaxaan yaro noonaama isku haya dhagaxiisa kalena bartaas uga dhegsan yahay oo iskuma dhegsane waxa dhagax kalaaya dhexda u kala haya anu sukriyo waxaan ka baqanayaaba inuu meesha bahal nagu cuno bahal weli si kediisa ma ula kulantay weli si kediisa ma ula kulantay amba meel kaleba jooga masba si kediisa ula kulantay dabeetna maxaa samaysa sideed uga falcelis anu buurta iska tuuri laaba waxaan si toos u tegi doonaa hoostaan daandegi doonaa bal waxaan ka wareysan doonaa dadka deegaanka warbixinta iyo waxay nooga hayaan si toos aynu daandegi doonaa marka insha allah waxaa la yaab leh meesha waxa ku taallaa ban cidla abi ku taallaa waxaa la odhan karaa buurtan iyo buur kaloo dhankaa ku taalloo la idhaahdo idinla jifirmedheer waxaa la jifirmedheer taana waxaa la jifirmedheer taana waxaa la jifirmedheer bankaa labadooda keliya yaal xataa dad bankaa imika u daandito hal dhagaxa kasoo heli maysa waxyaaba cajaayibkaaba keliya galbeed kaga taala meel magacaa saaxib adigana شافعي ايو شافعي بدري اديقنا عبد الوكيل محمد عبد الوكيل بلوح ديقه ورب حساب حق دقيتين حافظوا حق دمبه حافظ مقعيد ميجينا مقعي شوفون بالاسكور هذا ما هي عان كنتي صاحب ما هي عان كنتي ورابها قال سوما بل ادو ولي ما ku aragtay indhahaga imsi cishad ku aragtay dhowr cisho maalintii kugu leeyahay badneed Cabdi Wakiilow maxay ahayd eed waraabo ku aragto maalintii kugu leeyahay ka badneed eed waraabo ku aragtay maxay ahayd maalin oo ku arkiyo maalin aan adhigay way waxaan imika xogaa soo soconay ilaa buurtaan adu ku soo wareegay markaan buurta ka soo degnay imika waxaan tagi doonaa dhanka iyo xaafadaha bal wax isku diin doonaa inaan warbixin ka soo helno dadkaas buurta agdega islaan xaggan la joogto waxa nagu tiri buurtan waxaa dhacdaa jifo janno behed miya ma jifo nuura ay ahayd xagga waxay ka soo dhigay ingiisa kariya masaafo xogaa soo soconay waxaan raadin doonaa qof warbixin naga siiyo ilaa hadda waan laanahay inkastoon helnay ku yara naqan laakiin waxaan raadin doonaa qof weyn oo warbixin sax naga siiyo meeshan magaceeda
waana buurta keliya haddii lagu weydiiyaba amba ay ku dhacdo Somaliland intaan arkay anigu meel bana ku taala ban cidla xagga nimka waxa inoo jirta Boorama 60 kilomitir bay inoo jirtaa xaggana waxa naga xigta halkii kala baydhka la wadanayay saddexda magaalo loo kala laabiyay Wajaale iyo Boorama Hargeysa kala qaybinaysa xagga Wajaale waxa inoo jirtaa 13 kilomitir xaggan Boorama 60 kilomitir bay jirtaa kala baydhkuna ilaa 10 kilomitir meel aas inoo jira bal insha Allah muuqaalkeenu wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan haddii aad nagu cusub tahay maanta nagu soo biir subscribe na saar aad iyo aad u mahadsan tahay Jufa Nuura ay ku magac dheer tahay waagi hore magaceeda maxaa la oran jiray Jufa Uurey muddo inta leeg badan way xaggan degan tahay in badan inta dhalatay ba waanad ku dhashay waanad u dhaxday waanad ku dhalatay waanad ku gabowday maad gabowin hore weeye daaway ku arsan tahay insha Allah buurtan waxa la raadaba Jufa Nuura goorma loo bixiyay soo noqota magaca wadanka barigii adu waad yareedeed dagaaladii la baxay ayaa loo bixiyay sax markaan ka fogaanay baan Jufa Nuura u soo bixiseen dhaxdeen way hooyo kolka horena Jufa Uurey صح اوكي وانا هذا حاجه طاهر ويا حضرت حاجه طاهر وصف يعني هويو اد بك هاga mahad celin buurta waxaan noo sheegin waraaba ku nool waraaba balse dul nooshi waraaba waxaan la noolahay anaga saaxiib lati imika kaayarna qanbaan waraystay wixii ku dhahay aniga ba ariga ka celiya anigoo yar marka xab laba mid baabaas صح iska yaayada صح laba midun ba ina wayna dhaaftaa oo fiidku xagaa oo shaqada hay aroorta iska soo صح laakiin labada balada leh ilaarta de ala nagu soo qaxay صح wallahi wallahi okay wili carruur cuntay ayay cuntay oo dhintay marka ari ku dhow ay ari laga soo riday ku soo صح kolkaas ku roona bax way roona way baxsan kii ugu yaraa 5 jira صح والله الله يا ها halkii ku laakiin wuxuu mu dhashay shaqada waraaba boqolkiisa u galaabana lagu dhahay waxay meel u kala garan maayo yeelaygo waan Soomaaliya ha inta buurta u galaa oo gudub ku leeyahay boqorka waan dhahay صح meel baan u dhagax boqorka rahdaan iidaalaanu buurta meel dhahay okay meel qoriilaanu nidhahay meel barkadaanu nidhahay magacyo far badan baad iyo barkadu magacyo صح صح magacyo far badan baad bixisay oo aad u maasan tahay aad ba kaaga mahad celin iyo aad u maasan tahay waad ka tagi doonaa insha Allah ويا وربحين في عام بينقص إن شاء الله مقالك يا هو واكن هون كنا قراعة توصل نقول تينا هذا ما صدق ويا لا إيش هذا كي هو يمكن لمنتين هو إذا سوى إحنا جوار بحسي إحنا سيسي وربحين إن أقول إن شاء الله وحاسيت توصل تيجي دونا نك هاي ونسكن نقول دونا بورتني رناتي مقاعد فربان بلا قرية على بركدة وبور رناتي مقاعد فربان له وحنان إن شاء الله رجيني إن عديم دونتان إنتين أنا هروي وصايعتان إن شاء الله وستة سكتي دونا نمكي أنا صعبتها برتاس نقصي أنا جي من الرهادينية أنا قلنا يجي من الرهادينية نمان تجدي أم حدين ما حد كتري بركت بان هلا بورتا بركت لرا